shir jaray oo maanta xarunta guud ee xisbiga mucaaradka u xidhay ku qabteen mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi ayaa ku eediyay xisbiga mucaaradka ee wadan iyo mas'uuliyiintii ka tirsanay dhawaan socdaalka ku tagay dalka Kenya ay halkaasii kula kulmeen mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalk ee Soomaaliya iyagoona tilmaameen xisbiga wadan uu yahay mid isagu ka soo horjeeda qaranimada Soomaaliland ugu horeena waxa shirkaasi jaraad ka hadlay xogeyaha warfaafinta ee xisbigaasi Yuusuf Kays Cabdullaahi markaan anagu gaarkay sunahay waan weydiinay qolada wadani waliba waftiga kuwii la socdaan weydiinay waxay igu yiraahdeen nimanka hudheelkan ku wada jirnay hudheelkan wada deganayno hudheelkan ku wada jirnay shaahan wada cabnay de dabcan mar hadday ilaa halka qiranayaan imkana wuxuu leeyahay gudoomiyuhu maba aanan arkinba annagana waxay noo qirtay inay shaah wada cabeen mar hadday shaah wada cabeenna dee waxba laga wada hadlay ilaa dadku aamusmaayay tir kale oo qarsoon baan idiin sheegayaa in lacag farabadan oo boqolaal kun oo dollar gaaraysa website ka yar qaatay iyadoo ay siinayso safaaradda dawladda Soomaaliya ee aan shaarkanahay website ku markuu warka soo qoray wuxuu ku jiray warku ilaa 9:00 subaxnimo ayuu warku ku jiray warka waxa laga saaray 9:10 mirir baa laga saaray lacag boqolaal kun oo dollar oo uu qaatay website ka yar nasiib wanaag waan daabacday markuu warka qorayba anigu waan daabacday markii dambeyn istiri eegna waan ka waayay warkii waka xilligaasaan daabacay anigu 9:00 subaxnimo aan daabacay waka halkaa waxa ku qoran 9:00 oo buura waa xilligaan daabacay anigu aan kala baxay website-ka war kale la soo geliyay oo xisbiga wadani leeyahay oo kii lagu bedelo lagu amaanayo wadani iyo Nairobi waxay ka dooneen waa kan kana 12-kii duhurnimo kan la geliyay wadani baa lagu amaanayaa wata waa 12-kii duhurnimo kii hore ee fadeexada ahaana way ka saareen waa kan markaan weydiiyay 9:00 iyo rubuc markii aan weydiiyay fiidkan buu soo saaray awoodu ma lihid buu igu yiri website-ku inaad warkii dib u hesho horaan u iftiiminay meesha in balaaya soo gashay horaan u iftiimin tiina maanta way cadda waxa kale oo iyadoo taalala yaaban yahay lala sii yaabay nin maalin dhaweyd xafladda ka hadlayay wuxuu yidhi Soomaaliland khariyad cusub baan u jeexayna taasina waa hadal dhammaystiran wey khariidada cusub ee la jeexaya waan midaynaynaa wey waxaan maanta halkan raaligelin ka siinaya oo xanaf badan sameeyey hadalkaasi oo daafaha dunida meel walba nalaga soo garaacayay dadkii uu meesha ugu qabtay xafladda haweenweynihii sharafta lahaa ee uu xafladda ugu qabtay ee badankooda uu beenta u soo sheegay Siciid Sulub wuxuu yidhi haweenkan dega koonfurta ilaa awaare ilaa maasha allah saddexda erayba israaciyey raaligelin baanu ka bixinana koonfurta hargeysa ilaa awaare ma degaan way ka ballaaran yihin dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Maxamed Sufiyaan iyo guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbigaasi Xaliim Cismaan Raage waxa lagu farxo oo runtii waxway la hambalyeeyo ah waxa weeyaan wadahadalladii khaatumo iyo marka waxway Soomaaliland u socday oo runtii hordhacooda ay noqdeen qaar lagu farxo oo xambaarsan marka waxway horumar waana arrin aad u wanaagsan oo runtii ku tusinaysa ka shaqeynta midnimada qaranka iyo cid kasta wax tabanaysa in la qanciyo oo ummadda reer Soomaaliland meel la isugu keeno runtii siyaasiyiinta reer Soomaaliland u dhashay ee wax tabanaya in la qanciyo mujtamacooda wax tabanaya in la qanciyo haddaba ilaa maalintii aanu musharaxayaga Faisal Cali Xuseen ku dhawaaqnay dawadari ay dhiishka ku dhaqaaqay wuxuu dadkay maanta hayso inaanay horay u helin الحمد لله رب العالمين وحنو هينا مدحوينا كو حقين قاليا او عدي او كسو جيدا ايو قبل كيس قبل لديسي اعان قف ميل كلا كمرين يستا كلا يوغنا وحال كاسي كهاد لحمنا كميدها تاقيريا شي دوان كو سو بيري حس بيغا معارض كاي وداني او شيغين هوي وين هي دوان كو سو بيري حس بيغا سيا هايان كو والا خلد shirkii ka dhacay maalinkii dhaweyd
خميستي كان عيو تل جولد أنا كم هو هشرا نقول ديار جروني نكسر دوي إن ده حسب كوطني لكن هو عميد عن كسر دوي إني غير ليدي غير بالكسر دوي نيا مركي ذنب لقدر حدي وحاجة أكو بابي حسب كعدالة ده دري الكويت وحن حاجة كشجع يا إنه شري حسب كعدالة ده دري الكويت هرو شري إيه مكنة شري دانا عبد الرحمن عبد الله فانتاستيك ستار تي في هرجيسة.